anigana waa iska difaacayaan dhaa waa is difaacay rag badana sidoo kale ayagana waa isfoodeenay wax badan ay gacamo ay la soo galeen marka gabdho soomaaliyeed weli gacamo maqaan raagi ragga waa la kaftamaa waa la xifaaltamaa haddee gacan naqatana waa iskaaya adkahay war gabar gacana lagu qaadin gabar gacana lagu qaadin nina istaal dhigta hadda gabar u qaadi gabaran gacanta kulaa gabdhaha gacan muu qaada waa wajis taali ka taabo faaraxa qoorta loogu istaagay familkiis waxay taagiin inan keena ma wiil ayaa dilmasa gabar shakiyaa kaga jiro assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh walaalaha qaaligaas wax wanaagsan galab wanaagsan habeen wanaagsan wax kasta kuu taa wanaagsan waxa ku rajaynayaa adigoo faraxsan maalinta tan muuqaalka daawadna tusaale la jaan qaado subscribe sar soo kale muuqaalkan la garay aad iyo aad u maasatiir okay sidaad muuqaalka sar ku soo aragteenba muuqaalka isaga muuqaal cajiib ah gabar Soomaaliyeed ayaa waxa ay dishay nin isku dayay in uu farxumeeyo haddaba gabar Soomaaliyeed oo dishay nin rag ah oo isku dayay inuu kufsado amba uu farxumeey bal ka warama gabar Soomaaliyeed ma aaminaysaa ayaa nin dilayso gabar halkay kaga jeedaan oo aniga aan ku wareeray in faarax ay tahay amba ay xalimo tahay waa ku wareer waa dhacdo la yaab leh oo la hadal lahaayo hiddi markii gabadhaan si ragnimo ah iskaaga celisa ninkaasi ninkii bay qabatay istaab bay dhigtay ma aaminaysaa markaad idin leeyahay xalimooyin jiim aada isdifaaca jiimka wax badan idinka tarac xalimooyinka jiim hala aado bokiska hala barto ya boksinka hala soo barto wax liska celiyo maxaa yeelay labka jiim aadi waa dhismaysaa xoog yeelanaysaa maalin nin baa ku damci karo nin baa wada ku heli karo markaas wuxuu is dhigi karaa xabadan dhufsaniyo waa dumare sidoo kale tan ragga dhow waxay aaminsan yihiin dumarkina jilcay yihiin ee iska 50 yihiin markaasina waxba laga sameysan karo gabadha markada ninkaan bajaaj loo ahaa uu soo qaaday gurigeeda u waday saa ogtihiin muqdisho bajaaj un baa la adeejistaa marka gurigeeda markuu u waday luuq buu ku leexiyey eesan isku ogeyn luuqa wuxuu rabay inuu mishiin ku sameeyo luuqii markii saan uu soo geliyey waxa laad maxaa ka qaldan abaa i fahanno haha markii ilaa fahankaaga maqaan gurigeyga wuxuu damacay inuu adeejisto awood amba power saa u taqaanin awoodu isbidi rabay balse waxa ka dambeeyey in isaga istaal la dhigo wuxuu rabay inuu gabadha ku fasado oo istaal dhigo bedelkeed isaga istaal la dhigo habadan waay nina umalinayo baad dee faan oo dardumar loo geliyey waxay leedahay aabiya la soo ay waxa la dhee wiilkaaga wiilkeeni boo istaal dhigay uu dilay familkan ninka wax ku fasaday waxa is dhaheenbo waxa dilay wiilkiina waa wiil ee gabar ma maxaa yeelay waxay aamini waayeen inankooda sida loo dilay xitaa nin ninka taas uma dilayo marka horta waxa lay gabadhan waajibka ka waraabisay waxa sameeyay wax wanaagsan waay maxaa yeelay isaga xataa wanaag kulamo damacsaneene kufsi iyo wili xumaan ayuu kula damacsaray in uu gabarnimadaada ku dheelo marka xalimooyin kaleeto waxaan dhihi lahaa go to gym go to boxing ya boxing kana aada jim kana aada isdhisa oo iska celiya faarixii damco bal muuqaalka gabadhan wacdada dhigtay bisna maanta social media ayda haysato bal daawada muuqaalkeeda a few moments later nina shirnay ninkan waxa uu ahaa nin bajaadla ah aniga oo haween aad ma dhahtaa saa amal ya dadka oo shaati miyam sanamud absi absi waa walaal maqla jiray abadan faarax waa umreen la soo baaro anaa shaki qaadabe muuqaalka hore maan u arkilani ya nina shirnay ninkan waxa uu ahaa nin bajaadla ah aniga oo haween aad ma dhahtahay 6 saac oo kale ay tahay oo isoo qaaday waxaan rabay xaafadeed inuu geeyo ka bacdi mootoliyal waa taqaanaa oo iska fooda badan yihiin markaas uu dhahay haye mootaraa iyo wax iska marabe meeshaan xaafad intaa wax kasoo qaadanaya iyo xali ka bacdi xanaaqay ninka waa is dagaalnay gacana iskula tagnay marka mar dambe oo isbitaal la geeyay uu soo xasuustay in miirkii soo noqday uu dhahay gabadha aniga waxay ugu dhufatay bud anigana kuma dhufanin wax dadka say u yaqaanina budka ama ushiyo kale oo isticmaalin gacanteeda uu isticmaalay tajim maqa wa ware si camal alaabtan la geliino waxaas dhe jls miya a
كلها نيكا وحول بوذي ودفتة نيكا أمين وايب قابك ودشي ما شاء الله ما انت جيم قف قادنا ميهي ولغين جيم ميلو استعمال متقين ان باورا وذا دروال باورا نهاي مكانك غاريا نهاي مركا مرقيهي واكو كالسونا هاي نفتيد هدام بكو كالسونا هاي جيركيه انا كو كالسونا هاي اي صورتا قشو مرقيه وكو كالسونا كلها حليمو يحل قادو أنا مو آمني بو إنا حليمو صحة توكاشي كي قابك أولي زطا إنا بعادي ما جيبنا مقاد مو كاي لا يبو فيران واستعمالي ويلكي مركوسونا حكا بعد الله ورشتي داد بانا سورة دي وفم الكيسة كميدة أبي الله ما دي الله قوضان هذه عادة شيء ما نينا أما ناك نوشك أبي الله وعنا وحال ده هاي واحد دلي ويلكينا هذه عادة شيء ما ويلبا مسواك قبر هلو ورير ما حالي ليك استال بيدكت إن آدنين رجع استال لكتو It's not easy wax sala ma hala yaabin family gas hala yaabin maxay ila ninki qaabki u dishay markaad aragto waxaad leedahay ninkan madameera ku durduriyay mase geel ayaa dardaray mase katrabil ayaa marmaray marka hala yaabin qofta markii aniga salaana u saaray saaro kal halimooyinka jiim taga boxing ka soo barta wax iska celiya ya wakasa maanta فارحة قرط لوجستاج فما فيش واحد تاني إن كنا موجود أياد دي المسج قبل شكي أو كجرب أبي عودة أنا قبل ده يوم كوجا الدمر أنا قبل ده هذا الدمر كوجا ده الله إن كان إنسان يا شيء قرطي سنة سامان أبي أشكي إنه كلا أنا قبل ده دمر كي ورد بس ها دمر كوجا هذا سمع قال أبي أيوة تاني يا مركي قبل ده ورد بس دمر كوجا marka abe taqtar waya sa naftiisa marka wuxuu dhahay wuxuu isticmaashay idan weydiinayna waa u sheegay abu xan dhahay gacanaha isku dhaafsanaani asaga laakiin asaa sheekuhu xun ila soo galay aniga waa iska difaacayaan dhaa waa is difaacay rag badan sidoo kale ayagana waa is foodeenay bax badan ay gacan gacama ila soo galeen marka gabdha Soomaaliyeed wili gacan ma qaan raag rag waa la qaftama waa la xifaaltama haday gacan naqato war gabar gacan lagu qaadin gabar gacan lagu qaadin nina istaal dhigta هذا جور وقعد كوارن قاعد مرك كلها قبلها قاعد مو قاعد واو جي ستاري كتاو قاعد نقطن واسك هاي عتك هاي ما يا جور هذا قاعد نقاد نص دول لما جاريشو وحنا وقادي ما لين تانين كبجال الله نين كهوري عاش دجالنا أنا جو باور وضو باور كده ما لين قبلها موجش جو وحنا هو وقادي إن أنا كحوك بدن هاي أما كم رقم سنة هاي ما لين تا نين كبجال الله عاش كده عيونه إيه نهار تشنتاي هاي حليمويك إمسا إن الله go to gym واتا سامات قبدان نين رأي استعال لك تاو واشاك لي مركي حالي لو بلعديك وحاك دي لات كمان تيقو حنو بلونا مغالك مغالك سوحيدن ليه نبدينو جماعة ونكسن